kacdoonkii ugu xoogganaa oo ka dhanaa axmed madoobe ayaa si xooggan u socda. Kenya ayaa ballantii uga baxday axmed madoobe mahad salaad iyo xasan sheekh maxamuud oo haysta fursaddii ugu dambeysay, iyo weliba cabdirashiid janan iyo fartaag oo magaalada muqdisho ku hub ururusanaya xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelkeena, xidigaha tube nagu soo biir ayaan ku leeyahay subscribe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. mahadsanidiin. madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu wajahayaa culayskii aad u xoogganaa xilli Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhiggiisa saaxiibka dhowlaa Mahad Maxamed Salaad taliyaha nabad sugidda ay haystaan fursaddii ugu weyneyd oo xilligan ay isugu dayayaan in Axmed Madoobe ay meesha uga tuuraan. sidoo kale xoogaa ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe xiriirka xilligan uu la leeyahay Kenya aad uu liito. Axmed Madoobe ayaa samaystay muddo kordhin, isla markaana baarlamaankiisa waxay hoosta ka xariiqeen in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay ugu dareen muddo sanad dheeraada, isla markaana meeshii 4 sano uu joogi lahaa 5 sano uu joogi doono. waxaa lagu tilmaamay arrintaas mid aan sharciga haba yaraatee waafaqsaneyn. magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan aad u culus oo looga soo horjeedo Axmed Madoobe, waxaana ka soo qayb galay jilib culusta siyaasiyiinta reer Jubbaland oo iyagu tilmaamay in waxa Axmed Madoobe uu wado ay tahay wax aan macquul ahayn, isla markaana ay tahay in bannaanka uu ka istaago Jubbaland si Jubbaland fresh ah oo cusub loo dhiso. haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay in Cabdirashiid Janan oo saaxiib dhowla ahaa Axmed Madoobe hadda uu fahmay qorshaha Axmed Madoobe, isla markaana uu tilmaamay inuusan sii taageeri doonin. halka sidoo kale fartaag oo soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu isaguna si toosa u sheegay inuusan diyaar u ahayn in Axmed Madoobe xilligan sanad dheeraada uu ku sii darsado. waxa uu yidhi ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland ee markii dambe ay iskhilaafeen Axmed Madoobe, saaxiibkay Axmed, waxaan leeyahay waayo badan ayaad soo joogtay Jubbaland ee ka wareeg intaan in ka badan ha ku ceeboobine. sidaad og tihiin, dowladan federaalka waxaa la soo dhisay farmaajo oo bannaanka ka jooga. annaguna Jubbaland waxaan ka rabnaa inaan dhisno Axmed Madoobe oo bannaanka ka jooga, ayuu yidhi. Janan, oo mar saaxiib dhow ay ahaayeen Axmed Madoobe, ayaa ku eedeeyay qorshaha muddo kordhinta ee Axmed Madoobe loo sameeyey mid aan macquul ahayn. walaalkay farmaajo oo bannaanka la dhigo waxaa sababtay 2 sano ee muddo kororsiga ahayd, ayuu yidhi. marka tan Axmed waxay ku sababi doontaa in bannaanka uu ka ahaado talada Jubbaland. Axmed waqtigiisa waa uu soo qaatay, sharciguna uma ogolaanayo in mar dambe uu tartamo. bannaanka ayuu ka fiirsanayaa talada Jubbaland isagoo oday Soomaaliyeed ah, ayuu yidhi. madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa isagoo saaxiib dhow la ahaa dhowaanahan wuxuu mar qura isku bedelay nin mucaarad ah oo Axmed Madoobe kasoo horjeeda. wuxuuna yidhi Axmed Madoobe ma aha nin xilligan meesha sii joogi kara, sanadka uu ku kororsadayna waa sharci darro aad u weyn, waana arrin aad iyo aad looga xumaado. siyaasiyiin iyo dad kale oo deegaanka kasoo jeeda ayaa arrintan taageeray, halka taageerayaasha Axmed Madoobe ay ku tilmaameen Axmed Madoobe isagoo dhaawac iyo dhimasho dad u dhexeeya wata uu soo galay magaalada Kismaayo, isla markaana ay tahay in weligiis uu hoggaanka u hayo maamulka Jubbaland. dadka kale ee halkan ka hadlay waxaa ka mid ah Corneel Khaalid oo saaxiib dhow la ahaa Axmed Madoobe, oo isaguna yidhi Axmed Madoobe cid ka aqbalaysa ma laha in aad Kismaayo iska sii fadhiso, waa in doorasho la aadaa. baarlamaanka waxa ay soo bandhigeen waa wax aan caqligu gelaynin, isla markaana waxa ay tilmaameen in xilligan macquul aysan ahayn in Axmed Madoobe sanad uu ku sii kororsado. haddaba sanadkan ayaan eegaynaa muxuu yahay. sanadkan waxa uu yahay Axmed Madoobe meeshii 4 sano uu joogi lahaa 5 sano ayuu ka dhigtay. sidaasi la mid ah waxaa horey u samaystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo maanta aad iyo aad loogu dhegan yahay, isla markaana sanadkaas lagu tilmaamay in uu been abuur yahay. sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaab Xuseen ayaa baarlamaanka horey ay ugu dareen muddo sanad ah. haddaba Axmed Madoobe oo keliya miyay dowladda kasoo horjeedaa mise dhammaanba maamul goboleedyada way kasoo horjeedaa? waa su'aal isweydiin mudan. mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in iyagu ay u garteen Axmed Madoobe in uu xilligan sii hogaamiyo sanad dheeraada maamulka.
labada kun iyo saddex iyo labaatanka meeshii ay uga dhammaan lahayd labada kun iyo afar iyo labaatanka bisha agoosto ayay ka dhammaanaysaa. Sidaa daraaddeed, Xasan Sheekh Maxamuud marka doorashada uu ka dego ayaa isaguna la dooran doonaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud la dooran doono waa Xasan Sheekh Maxamuud oo wax yar ay u harsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doortay labada kun laba iyo labaatanka labada kun lix iyo labaatanka ayuu ka degi doonaa. Marka isagoo laba sano jooga ayuu rabaa inuu la qaato waqtiga. Sidaa daraaddeedna waxaa xogta hadda ay tilmaamaysaa in Axmed Madoobe uu arrintan ku adkaysanayo, islamarkaana amarkan uu ka soo bixiyey isagoo ku sugan dhinaca iyo dalka Imaaraadka Carabta oo waayahan xaalad caafimaad uu u joogay. Haddaba taageerayaasha Axmed Madoobe iyagu maxay qabanayaan? Taageerayaasha Axmed Madoobe waxay bilaabeen in si toosa Axmed Madoobe ay u difaacaan, iyagoo sheegaya in Sayid Axmed Madoobe uu yahay ninka keliya ee Jubbaland hogaamin kara, islamarkaana cid ka soo horjeesan karta Axmed Madoobe aysan jirin. Ciddii rabta in Jubbaland ay burburisana gacmo furan lagu soo dhoweynayo oo wixii ay ka helaan ay cuni doonaan magaalada Kismaayona ay yimaadaan. Haddaba madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu la soo shaqeeyey madax kala duwan sida Sheekh Shareef Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud mar kale, waana hogaamiyaha ugu waqtiga dheer ee soo malay mid ka mid a maamul goboleedyada dalka. Axmed Madoobe inta uu joogay waxaa xaqiiqa in isbedello ay ka dhaceen Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Islamarkaana Axmed Madoobe ayaa lagu eedeeyey inuusan doonayn in haba yaraatee wax isbeddela uu ka dhaco maamulka. Dad badan oo Axmed Madoobe siyaasaddiisa la dhacsan waxay soo bandhigeen in Axmed Madoobe markii Kismaayo uu soo galayay uu ahaa nin garab weyn ka helayay dowladda ee Kenya, islamarkaana isagu uu goostay in Al-Shabaab halkaas uga kiciyo. Haddana Axmed Madoobe ay lugaha hayaan dad deegaanka kasoo jeeda oo qaarkood ku hayba isaga oo diidan in xilligan laga dhabeeyo in Jubbaland dhulkeeda la xureeyo, Axmed Madoobena uu markaas ka tago. Sidoo kale dadka taageersan Axmed Madoobe waxay leeyihiin Axmed Madoobe Kismaayo nabad ayuu ka dhigay, Axmed Madoobe horumar ayuu soo kordhiyey, shaqo abuur ayuu sameeyey, maamulka Jubbaland wuxuu ka dhigay maamul salka loo dhigay. Laakiin waxay yiraahdeen waxa carqaladda ku haya waa dowlad kasta oo timaada. Farmaajo ayaa carqaladeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda carqaladeynaya ayay yiraahdeen, Xasanna horey ayuu usoo carqaladeeyey Jubbaland. Sidoo kale waxyaabaha dadka Axmed Madoobe mucaarad ku ah ay sheegayaan waxaa ka mid a in Kismaayo uusan dhaafsiisneyn, in Kismaayo bannaankeeda aan la tegi karin, oo Kismaayo uu isku koobay, islamarkaana xoreyntii dhulka ee Jubbaland uusan wax waqti ah gelinin. Sidoo kale warar ayaa tilmaamaya in Kenya iyo Axmed Madoobe ay isku xumaadeen, islamarkaana Mahad Maxamed Salaad dhowaan safar uu ku tagay Nairobi uu si toosa ugu sheegay in ay faraha kala baxdo dowladda Kenya arrimaha ee Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, islamarkaana halkaas in isbeddel uu ka dhaco kaalin weyn laga qaato, oo dowladda Kenya xitaa ciidamadeeda maadaama ay ku sugan yihiin Kismaayo kaalin laga qaato. Lama oga xaaladdu iyo sida ay noqon doonto. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay waad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir subscribe dheh, gambaleelka furo like, share iyo qaybta commentiga. In fikirkaagaad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidiin.